maanta waxaanu halkan ku gudoonsiinaynaa buugaag oo nala jooga Saahid Daahir oo hormood u ah tabarucaadka buugaagta ah ee loo ururinayo Gaashaamo Public Library oo Saahid iyo team uu ka mid yahay ay isu xilqaameen inay aasaasaan. Maanta halkan waxaanu ku gudoonsiinaynaa 10 kartoon oo buugaag ah oo noocyada kala duwan ee buugaagta akhriska ah ay ku jiraan. Runtii waan ku ammaanayaa, waanan uga mahadnaqayaa inay isu xilqaameen inay ka shaqeeyaan horumarka bulshadooda. Library-yadu waa mid ka mid ah horumarrada ugu qiimaha badan ee bulsho la gaadhsiin karo. Waxaynu ku jirnaa casrigii xogta Information Age oo ay dunidu ku kala horumarayso sida ay xog iyo aqoon kayd ah u kala hesho. Library-yadu waa isha ugu weyn ee xogta laga helo laguna kaydiyo. Waxaan halkan maanta kala wareegay saaxiibkay walaalkay Maxamed Dir 10 kartoon oo ugu deeqay maktabadda guud ee Gaashaamo. Waxaan aad u bogaadinayaa, aadna ugu mahadcelinayaa Dir Foundation oo isagu hormuud ama hoggaan uu ka yahay. Waxaan rajaynayaa in dadka kale ee samafalayaasha ahina iyaguna ay ku dayan doonaan sidaasi la mid ah. Allah mahadle, meel fiican ayay hadda noo marayaan hawluhu. Galladeeba gadaasheed buwaagtii si fiican baa hadda loo ururiyey. Waxaanu hadda gudagelaynaa, haddii Allah ka dhigo, wejigii labaad ee ahaa qalabaynta maktabadda, maadaama waanu helnay xarun ama goob ama dhisme maktabaddu ay ku hawlgasho. Hawsheedii hadda ayay bilaabantay. Ciddii hawsha ayada ah wax ku darsanaysana waa soo dhaweynaynaa. Muddada hawshani socotaana waa muddo gaaban, haddana waxaa lagu jiraa waqtigii u dambeeyey ee gebagabada ahaa. Cid alla ciddii wax ku darsanaysa hirgelinta iyo dhismaha maktabadda guud ee Gaashaamo, waxaan jeclaan lahaa inay waqtigii ka faa'iideeyaan.